sayidina nabiyina maxamed waxaanu maanta isugu ku yeernay annagoo ah ama ku hadlayna magaca bulshada deegaanka hargeysa sidaa ka warqabtaan dhibaatadii xalay ka dhacday magaalada hargeysa ee ay labada ruux ku dhinteen dhaawaca faraha badan inuu ka dhacay magaalada buuqa iyo rabshada iyo isdhexmarka uu ka dhacay arrinta xalay dhacday ayaanu idinku yeernay inaanu aanu wixii lahayn waafajiyaanu ka nidhaahno marka waxaan u sheegaynaa in ummadda reer hargeysa horta inay istajiyaan in xisbiyada siyaasadda ee somalilan saddexda xisbi doorashadii dhacday maalintii la codeeyey markii sanaaduqdu xidhmeen wixii ka dambeeyey xisbiyadu way ogaayeen natiijooyinka ay kala heleen xisbi walba muraaqib aa u fadhiyey goobaha uu doorashadu ka socotay xisbiga maanta buuqa iyo rabshada wadaa waa xisbi dee ujeeddo kale leh markaa waxaan anigoo ku hadlaya magaca bulshada gobolka meelood sheekh waxaan halkan uga sheegayaa ummad dul qaadanayno magaalada hargeysa in rabshad ka dhacdo cidna ka yeeli mayno caaqil baanaan ka yeelin salaadiin baanaan ka yeelin xisbiyaanaan ka yeelin waxa weeyaan gacan biran wax kaga qabanna shacabkana waxaan ugu baaqayaa ciidamada nabadgelyada inay la shaqeeyaan oo cidda rabshadaha wada ee habeenkii xalo kale xaafadaha rag baa ku dhex jiray waaweyn oo xisbiyada ka mid a oo lacag dadka yararka siinayey oo lahaa tahay raguba oo abaabulka waday waa looda garanayaa wax qarsoonin ma jiraan shacabku hala shaqeeyo ayaan kusoo gabagabeynayaa ciidamada nabadgelyada gacan biranna ha lagu qabto magaalooyinka kaleba kama uu dhicin rabashku halkan oo qure ilaa waxa la sheegayaa dee halkii ilaa maxay ahayd ceergaabo miyahay ilaa ceergaabo ilaa barco ilaa meel walba uu ka dhacay waxa weeyaan doorashadu dee weligeedba way dhici jirtay ma fahantay xaflado ayaa kasii horreeya doorashada oo aan ma garanaysa iyadoo laba hubsan alwalka waxaanu arkayayba inay ku dabaqayeenba hadhow waanu helay ay tiraahdeen oo kirabashka kicisay looma baahna taa annaku waxba nagama gelin xafladaha iyo bahalahan waa la kala helay way dhammaatay arrinkaasi anigu magaalada hargeysa wixii gacan saara heeraddii ka yeeli mayno waanaanu ku bilaabaynaa annaku oo dowladba ka tashan assalaamu calaykum waxaan halka doonaynaa inaan uga hadlo anigu laba qodob mid waa mide waa taxagga amniga amniga waxa weeye dadka ku nool nabadda ina la ilaashadaana waa muhiim nabaddu waataynu ku degannahay aynu ku caano maalay somalilan heerka maanta ay taagan tahay kusoo gaadho waxa weeye waa nabad weeye nabaddaana shay kasta ka qaalisan haddii aan nabadi jirin noloshiba ma jirayso iskuul la tegi maayo caafimaad jiri maayo biyo jiri maayo ninna shaqaysan maayo aqla furnaan maayo marka nabadda inaynu ilaashanaa waa muhiim rabshadaha iyo waxaana in laga wacyigeliyo dadka ayaan aad iyo aad u jecelahaa waxaan leynaa war dadku iska daaya nabaddeenaa ka wanaagsan ta kale waxa weeyaa waa qodobka natiijada doorashada weli lama gaadhin natiijo doorasho commissionkuna kumay dhawaaqin habka xisbiyada qaar u dhaqmayaan waxa weeye iyadoo natiijadiiba la gaadhin inay kasoo hor dhaceen oo iyagu sii sameeyeen ba in sidii iyagu commissionka yihiin ay sii sameeyeen xaflado sii qabsadeen oo dabadna rabshadana ay tii keentay taana waxaan oran lahaa war dadku ha ku kalsoonaadoona commissionka laga warsugo natiijada saxdaa marka commission ku dhawaaqo nin baa waxaa layidhi baa layidhi berig inankaagii gartii waa laga helay dabadna wuxuu yihi war inankaagii gartii ha laga helee ma qaatay haa baa layidhi haddaa gar lagama helin buu yidhi ninku hadduu qaato gartiisa waa xalaal weeyaan waxaan leeyahay xisbiyadu ha ku qancaan natiijada ha lagana warsugo natiijada horteedna yaal la dhicin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu isugu nimi shaqaaqadii xalay dhacday taasoo dhibaato ay ka timi oo dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan iyo magaal iyo dukaamo la boobay iyo rabshado badan oo sii aan la koobi karayn waxaanu leenay dadka rabshadan abaabulaya ha ka daayaan magaalada rabshadda ma fiicna iyadoon laba gaadhin natiijo aanay sheegin qoladii commissionku haddii layska sii xafladayso kolo la yidhaahdo
waanu helay iyo waxaan meesha oolin taasi dib bay keenaysaa anagu waxaan aanu dulqaadanayn shacabkayaga lagu ciyaarayo ee laga dhigtay kubadda ee maalinba dumarka iyo ciyaalka kolba la odhanaya ayaa calaamiyada oo guba xaafada oo waxaa doontaan sameeya waxa aanu leenaan ugu baaqaynaa in ay naga joojiyaan rabshadaha dhacaya ma fiicna dee qof qudhoo ku dhinta ayaan istaahil ku ahaynba wixii aynu wadnayeen ku soo tabcaynay dee ninkii laga badiyaa ha qaata dee wixii lagaga badiyey maaha inuu isagu islaahdo un adigaa lahaa oo keliga waxaan halkan markaa ugu sheegayaa shacabiga Soomaaliland inay ilaaliyaan nabadda waxa aynu ku nabad iyo caana maale waa nabad waan la noolaan doonaa oo dee shan dambaba way soo socdaan imikun maaha shantu markaa waxaan u sheegayaa bulshada inay iska ilaaliyaan dadka doonaya inay gubaan oy ololiyaan oy noloshooda ku ciyaaraan dhammaan shacabka reer Soomaaliland ee had iyo jeer jecel nabadda iyo horumarka iyo cadaaladda iyo sinaanta doorashadan dhowaan qabsoontay waa doorasho ay shacabka reer Soomaaliland ugu tafaxayteen inuu isbeddel taabagal ah oo runtii qarankan u horseedi kara guulo wax ku olola taaban karo runtii ay bacadka u istaageen uguna codeeyeen in ay dareemaan runtii inay yihiin dal muxuu ahaayey meesha caalamka ka tirsan oo runtii wixii uu tabayay runtii hela inuu noqdo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland saddex xaalad baan leeyahay shacabka reer Soomaaliland hal waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland dalkan maanta jamhuuriyadda Soomaaliland waa dal geed dheer iyo geed gaaban labadaba loo soo koray waa dal loo soo kacakufay waa dal runtii dad badani ay usoo naf waayeen ay hantidoodii usoo waayeen nabadgelyadiina iyo xasilinnadiina iyo wadajirkiina iyo muxuu ahaayey iyo walaaltinimadiina iyo sidii had iyo jeer aad qacmay isu haysateen nabadgelyadiina ka sii xoojiya oo dhag jalaq hawsinina hawna dhigina dadka runtii doonaya inay majar habaabiyaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama uu dalka lix doorasho tii lixaad inay tahay isan filayo doorashooyin fara badan maadaama uu dalkani uu soo galay isagoo mandaqada geeska africa ay tahay mandaqad aada iyo aada runtii wax xasaasi ah oo holcaysa laakiin si Soomaaliland ku caana maashiin nabadgelyo iyo xasilooni Soomaalilandna cadowgeedu badan yahay oo dad runtii Soomaali weyn ka tirsanaan jiray iyo wadooyin badan runtii aan leeyahay Soomaaliland way ku furayeen oo maanta Hargeysa bartakeeda laga abaabulayo fawdo iyo qalalaase la doonayo in runtii lagu wiiqo nabadgelyada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dad ay kontraak ku soo qaateen inay nabadgelyada Soomaaliland majar habaabiyaan waxaana taa tusaale inoo ah muxuu ahay xisbiga wadani matalan oo kare intii markii doorashada iyadoo oo aan commissionkii qaranka ee loo igmaday in ay dalka si cadaalad oo sinaan ku dhahan tahay ugu horseedaan muxuu ahaayey in si cadaalada inay ugu dhawaaqaan doorashooyinka dalka ka qabsoomay in xusbiga wadani uu runtii isla habeenkiiba hudheelo badan oo magaalada Hargeysa ka mid ah hudheelka maamus ka mid yahay uu ku qabsaday in xaflado loogu dabaaldegayo uu leeyahay waxaan muxuu ahaayey ku guuleystay ama aanu isu geysanay doorashadii ka dhacday dalka oo annaga muxuu ahaayey ku guuleysanay doorashadii taasna runtii ay dalka dibadiisa gudihiisaba ay ka dhacday taasna runtii ay ku beertay shacabka reer Soomaaliland khilaaf iyo khalkhal weyn oo xitaa wadooyinka furs magaalada muxuu ahaay taayir lagu gubay oo ciidankii iyo muxuu ahaay dhalinyaro la soo hubeeyay oo muxuu ahaayey ay isku maandhaafeen oo halkaasna dad ku dhinteen oo hanti badan oo runtii maguurta ah iyo mid caadiyaba la boobay taasna runtii ay la fajab ku tahay mas-uuliyiinta sarsare xusbiga wadani oo iyaguna runtii ku dhawaaqay arrinkaas waxaan shacabka waxaan kusoo gabagabeynayaa oo kusoo gunaanadayaa hadalkayga haddii aan nahay bulshada gobolka Murad Jeex u dulqaadan mayno muxuu ahaayey dad la soo majara habaabiyey oo doonaya
in muxuu ahaayey fowdo u horseedaan gobolka Muradjeex in muxuu ahaayey maadaama oo ay tahay gobolku yahay halkii Soomaaliland laga kontrolayay oo hantidii ummaduna ay taalo in muxuu ahaayey in dad dana gaara lahi ay muxuu ahaayey ka abaabulaan in muxuu ahaayey kacdoono runtii aan loo dul qaadan karayn oo runtii in wiiqaayo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland maana raxiim waa caaqil Soomaali jaamac garow uma naan imanin halkan inaanu cid eedayno oo aanu cid cambaarayno uma naan imanin halkan balse waxaan u nimi maadaama aanu nahay gobolka Muradjeex ama caasimadda Hargeysa deegaankeedii koobaad maadaama aanu nahay lix jeclo iyo damqasho naga haysa wixii mushkilad ama dhibaato ah ku yimaada dalkana inuu joogno caasimadiisu ay Hargeysa tahay maadaama aanu deegaankeedii koobaad nahay damqasho naga haysa lix jeclo ayaanu u nimi halkan inaanu fariintayada ummadda reer Soomaaliland aanu uga dirno waxaan leeyahay ma jirto si gaar ah cid farta loogu fiiqayo oo loo oranayo ama xisbi hebelow ama reer hebelow waxaan daaya balse waxaan anagu odhan karayaa waxaanu waa dhalinyaro runtii dhalatay intii ka dambeysay dhibaatooyinkii waddanka loo soo maray ayo dhowr iyo siddeetanaadkii wixii ka dambeeyey baa dadkan imika yaacaya ama foodada ku jira ama ordaya ayay dhasheen waxba kama oga mushkiladihii loo soo maray waddanka iyo dhibaatadii soo dhacday waxba kama oga habad moodaa inay dhalinyaradu xiisaynayso inay dhibaato dhacdo kuwii dhabarka halkaa lagaga qixiyey ee beri ee dhaayirkii lagu geeyey Itoobiya ayaa u waaweyn dadka foodada wada wixii hoyooyinkood gaadhay baanay ogeyn waagii waxaan leeyahay oo si guud u leeyahay fariinta aan farayo halkan aan uga faa'iideysanaya waxa weeye si guud in ay dadku dantooda waxa ku jirtaa nabadgelyada ay ku jirtaa danta dadku nabadgelyada ay ku jirtaa ta dalku nabadgelyada ay ku jirtaa ta dowladnimadu nabadgelyada ay ku jirtaa ta xisbinimadu nabadgelyada ay ku jirtaa hal la ilaashada nabadgelyada hal la ilaashada nabadgelyada waa waxaad ogtahay ma kuu sheega macnaha haddii aanay aynka noqon doonin u dulqaadan mayno kolka aanu leenahay dad naga midi leeyahay yaan loo qaadanin in la hanjabayo ha loo qaato in maslaxada dalka laga hadlayo oo danta la danaynayo waddanku uu leeyahay oo la eexaynayo ha loo qaato haddii aan yar kaftamo sidii aynu u soo galay waddanka waxa dhacay aynu uga soo noqonay colaadihii waddanka ka jiray ee aynu isla garanayno intii laga soo noqday waxa dhacay wax la yidhaahdo xilboob baa dhacay xilboob anaa dadku waxaan xilka la yidhaahdo ama ayaa xilboob baa dhacay aniga ku dhawaydu aqli hore maan ahayn intaa xilboobkii baan ayaan ku qaatay wixii nimba u soo guula cararayay aniga ku dhawaydu intaasay ii soo goday aqlinimadii oo xilboobkii baan ku helay haa waxaa leeyahay nin walowba wixii xilboobkii kaa raacay adeer ku qanac waxaa la galay aanu malaynayaa dee marka sidaa laleeyay ninka lala hadlayaa inuu garanayo wayo mushkiladahan de waxaa loo aanaynayaa oo farta loo fiiqayaa xisbiyadii tartamayay qaar ka mid ah markaa xisbiga loo aanaynayo waad isgaranaysaa waxba aanugu carabka ku ballaarin maaye haddii la tartamay adeer wixii kaa raacay ku qanac natiijada ma yaan laga hor dhicin yaan laga hor dhicin wuxuu yidhi ninkii geela lahaa ee uu karantiina doonay inuu galbeed u raro dayrtiina doonay inuu bari u raro ula hadlay hashiisii wuxuu yidhi hawga karantiya helaacyada bari iskuma heshida midunku hagaag waxaan umalaynayaa inaan nabadgelyo iyo kursi la isku helay in foodo iyo kursiina la isku helayni bal sidaa ula socdo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu